waxaan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro ciidankeeniyo dalkii hooyo ee aan ka wada nimiday ee aan u dhaaranay dalka dadka iyo diinta waatii aan ku dhaaranay saddexda da maanta duruufihiisa meeshay ku sugan yihiin aad u ogtihiin hawlaad soo qabateen waa u soo dagaalanteen qaarkiina ku dhaawacmay saaxiibo kuwiina ah ku dhintay oo aad jeceshihiin sidaasoo kale dad badan saaxiibo ah ehel ah qaraabo ah waxay galabsadeen aanay jirin ayaa cadowgu dilay qarax meel ka dhacay iyadoo iska socoto qof hooyo iska socoto suuq ka soo adeeganaysa aabba saaka shaqadiisa u soo kalahay wiil intaba waad soo wada marnay kulli hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan maxaan ku rahaa ka sabarnay oo aan dhiigooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceen waa cadow naxariis daran oo aad iyo aad u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn dadnimo Soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aad u turaysa ee naftaada aad u horaysaay isagu aanay ku jirin nagana mid ah oo naga dhashay waaye nimanka la yiraahdo shabaab waa argagixiso Soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah waa niman leh ajando caalami ay leeyihiin ajando Soomaaliyeed ma laha adduunyada qaaradaha ay muraad ka leeyihiin laakiin annaga maxay naga dhigteen meeshii ay maxaan ku raadayay ay ka duurayeen ka kacayeen gacmeedkooda meeshuu ka kacayay ayaa Soomaaliya noqotay nasiib darrada waxaan markii aan idiin sheego nimankaasi magaca diinta ay ku qaraabtaan sababtay ugu qaraabtaan waa maxay waa waxa kaliya ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay ayaa ah diinta islaamka waa ku midaysanna kuma kala qaybsan reer qurac iyo reer qansax inaan kala nahay waa laga yaabaa laakiin kala muslim maahay meesha dadka dhan oo xagga haday tagaan adiga reer quracata aan laga dhahay oo xagga haday tagaan adiga reer qansaxata aan laga lahayn oo intay fikireen ay arkeen gabaadka inuu u noqon karo waxay noqotay diinta islaamka diin nabadeed oo ummadani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd waana dhaxgaleen waxaad aragtay sameeyeen waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego annaga markaan waxaa naga go'an aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ii doorteen aniga oo adinkana idinku tiirsan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku tiirsan allana ku tiirsan nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno ka baabi'ino ayaa annaga go'aano ah siyaasadkii hore ee 15 sano jiraane 15 sano waqti yar baa dad badan dhalinyaro badan oo adikada kamid ah aad ay caruur u ahaayeen 15 sano ka hor maantana dad mas'uuliyiin ah oo u taagan muxuu ahaay dalkii inay daafacaan waa siyaasadii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan maxaan ku ilaalay ka faa'iideysano oo aan ku dhaqanno si aan u jibino cadowgaas aan dalka uga xoreysano waay siyaasadkaasi nooma shaqeynin 15 sano ficilka la qaadayo dagaalka la qaadayo la galayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dawladda ee cadowga horta ay ka leedahay cadowgan waa maxay siyaasaddan ka rabno meenan dhinac u riixnaan rabnaa meenan soo qabqabanaan rabnaa meenan baabi'inaan rabnaa meenan dhul gaara ka kicino maxaan ka rabnaa cadowga siyaasadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan shabaab kula jirnay aasaaska u ahay kow waxaa ka ahay siyaasad la yiraahdo xeer edegayn containment muddo kadib siyaasad kale la keenay la yiraahdo shabaab hoos ha loo dhigo awoodiisa hoos ha loo dhigo afka qalaad lagu yiraahdo maxay degrading awoodiisa ha la khafiifiyo hoos ha loo dhigo
iyo waxa ay qaban karaan ama ay halayn karaan siyaasad fiican ay ahayd laakiin naguma filnayn shabaabku duul xere ay degan yihiin soo burburi meel ay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan kuwa kale muxuu inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaan maxaa ka dhashay in ay la qabsadaan xeradaana la burburinaa 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran waa dhisan tahayba waa joogtaa meelaha checkpoint u yeel isbaara u tiilay waa la yimid cagaha lagu kala leef waa laga tagay maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay ataan meeshi amaba 2 iyo 3 noqotaa taan sidaas daraaddeed awoodda shabaab hal la dhimo waxay ka samaysteen difaac awoodooda hal dhimo mugal yaraaba inay si kale awoodda u korsadaan inay la yimaadaan waxay ka samaysteen caqli badan muddadaas 15 sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay maalinta ka dambaysa shabaab waa sii xoogaysanayeen baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu eriyado iyo ka yimaadeen magaalooyinka yimaadeen maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno dalka u dejinno oo ah shabaab in la tirtiro labada siyaasadoodoo hore ciidan basay ku salaysnaayeen ciidan duulaayo la diriraayo shabaab noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo mid daroon wato oo ku duqaynaayo saasay ahayd kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinaayo dhammaan ciidan ay ahayd taasi marka waxba iskama bedelin way soconay farsamooyin cusub advanced courses adduunyo kale howlaa la sii galaa way soconay ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka shabaab waa military waa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waa laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan hore u jirin waxaan ku daraynaa dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayagu kiilkiin kuwa diinta saxda sheegayeen inaan dadku u sheegno beenaalayaal waay diin ma aha waxay wadaan shaqo kuma laha diinta islaamka dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal shabaab kula dagaalamayno inaan annaga dib uga soo ceshanno narrative-ka ama halhayska diinta dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee waxa khaldan ay wakiilka yihiin gacan ku dhiiglayaal inay yihiin arxan laawayaal inay yihiin ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan maxaa naga galaa naga alqaacida iyo firkad iyo farcid maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo la soo daldalayo Soomaali inta la kale lagu tababaro balaayada loo adeejinayo maxaa naga galay maxaa naga khusay maxay nagala dhaxee dalka Soomaaliya muslimiinta iskale laakiin muslimiinta iskale waa kuwe muslimiinta Soomaalida aha iskale muslim walba dalkiisu leeyahay cid aan dalka la leenahay ma jirto dalka soo aan tagina nidaam iyo shuruuc dalkaas uu leeyahay aan ku tagnaa dalkan iskama dhan imaan inta diyaar iska soo raacnay iskama imaan shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyo ku nimad iyo raali ahaansho dawladdiisa ay raali ka tahay Soomaaliya sidaas oo kale muslimku waa imaan kara laakiin heshiis iyo raali ahaansho dawladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan ninkastoo dalkeena imaanayo sidaas daradeed waa inaan markaas dib uga soo ceshanaa diinta ay naga xadeen waa naga xadeen waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno fronti saddexaad jiro iyo mid afraad kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay kan dekada u joogo kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya kan maxaan ku raadaya cashuuraha kale u aruuriya kan ay u bixiyaan muxuu ahaa tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyaay inaan gacanta ku dhigno tubooyinkaas aan soo xirno waayo
farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan